kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada waraysiyan studiaha telefishinka saab kula yeelanayo guddoomiyaha jaaliyadda somaliland ee waddanka maraykanka ducaale nuur sancaale ducaale soo dhowo wan dhowahay walaal saxafi boosh sharaf baan ay tahay inaan idinku soo booqdo maanta aad uga casuuntaan studiogiina aad ku leedihiin caasimada hargeysa studiogii waad nagu soo booqatay fariinta diraysa maxay tahay horta waxaan halkan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin uga dirayaa dhammaan shacabweynaha muslimka gaar ahaan ummadda soomaalida gaar ahaan reer soomaaliland waxaan leeyahay rabadaan mubaarak waa bil barakaysan waa bishii dembi dhaafka ilaahay dembigeennii hore iyo keena dambe waha dhaaf fariintaydu waxay tahay walaal booshow waad ogtahayo masiibaa ka dhacday dalkeenni su-aaluhuna waa igu bateeno de guddoomiye jaaliyadeed baana guddoomiye sied uga soo qeyb qaadanaysaan marxalada dhac suuqu sidu noqday waad aragtay waa lagu suuf beelay hanti badan waxa weeyaan hantida ugu badan somalilan meeshay taallay horta marka koowaad waan uga tacsiyadeynayaa dadkii khasaarahaas ku dhacay iyagoo keliyaatana kuma dhicine khasaarahaas wuxuu ku dhacay dhammaan reer somaliland waxaan leeyahay walaalo ilaahay beddel kheyr qaba hayna siiyo waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa jaaliyadii aan mas-uulka ka ahaa ee reer somaliland ee dalka maraykanka oo jaaliyad ballaarana waxaan leeyahay maanta yaynaan u eegin muxaafid iyo mucaarid waxaa laynagu yaqaanay markay masiibo timaado markay dhibi timaado inaynu gacmaha isqabsanno waxaan leeyahay gacmo wada jirbi wax ku gooyaan gacmaha aynu isqabsanno iyo dhammaan jaaliyadaha qurba joogtoo dhan UK yurubta kale scandinavianka horta hageysi booshow shalay toole say ahayd waa looga maantana inagaa dhisanay maantana qadir rabiyun baa ku dhacday fikir ahaanna waxaan aaminsanahay anuu ducaal ahaan qadirtaa dhacday in dadka maanta dalka ku nool ay laba dabaqadood yihiin dabaqad sare iyo dabaqad hoose dabaqadii hoose hoos cid uma egto waxaan leeyahay dadka ganacsatada iyo dadka ilaahay wax siiyaba dadka masaakiinta ishooda aynu iska duno ilaahay wuxuu yihi aan idin naxariista idinkuna isku naxariista idinku jaaliyad ahaan door noocii abaad soo abaabusheen ood kaga qeyb galaysaan kaalmada loo fidinayo dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay dabka wallaahi waa su-aal aad u wanaagsan walaal dad fara badan oo dadkii jaaliyad ahaa ayaa ila soo xidhiidhay oo raba inay tabarucaad bixiyaan qaarkoodna de meelo khaldanba ay ku direen akoonno fara badan baa dadkii furfurteen oo social mediaha isdhex yaacaya waana muhiimadda koowaad ee aan halkan u yimid maanta inaan dadkayga u sheego akoonka saxda ah ee weliba uu mas-uulka ka yahay maayorku ama dowladda hoose inaynu halkan hoose u dhigno oo wixii ay jaaliyadu ku caawinayso halkaa loogu soo diro dadka akoomada samaystay personaalkaana waxaan leeyahay warniyo ilaahay ka boqdo maantoo kale maalin la kala faa'iidaysta maahe hawsha ciddii ay u xilsaarnayd aynu faraha uga qaadno maayarka iyo guddidiisa iyo guddida loo sameynayo iyo akoonaday sameeyeen unbaan rajeynayaa inaanu wixii annaguna aanu ka jaalid ahaan aanu ku dirano halka aanu ku dirno dadka kale qurba joogta ayee ilaahay wax siiyey iyo de kuwa waddanka joogaba qofkii awooday wax ku dari karaya because of akoonadu waxay leeyihin shilinkii iyo dollarkii iyo saadkii iyo dahabkiiba in ay halkaasun ku diraan oo hal waddo un aynu wada qaadno tobankan wade tafaraaruq aynu ka dayno munaasabadaha 18 May ayaad abaabushaan oo sanad walba maraykanka aad ku xustaan sanadkan qaab noocee ah ayaad u xusaysaa wallaahi walaal sanad walba waa runta iminka anagu intaan guddoomiyaha ka ahaa waa sanadkii saddexaad baa ii socda sanad walba waanu xusnaa si wanaagsan oo qurux badan ayaanu xusnaa waa ciidda dee somaliland waa maalinta keliyaatee reer somaliland ay isku soo baxaan markaa sanadkan insha allah sidii hore ka ballaaran ka qurux badan fanaaniin waddanka u heesa oo dee nagala qeyb qaato insha allah xoojiyana waan mar walba waanu dalbanaa ama yurubta ha noqoto
ama wadamada jaarka noqoto markaas si qurux badan baan insha Allah rajaynayaa inay insha Allah Ilaahay inay nagu gaarsiiyo si nabada si qurux badan inay noogu dhacdo si tiiti hore ka si qurux badan ay noogu qabsoonto en munaasabadaha soo kale iyaga qaaraan ma ku ururin doontaan in dowladaha horta markii hore in boosho qadar dii inagu muujino dad ladanaho masha Allah ayaa baan u hayn wixii ka soo baxana dadka masaakiinta ee danyarta saan ku sheegay ayaan ma wanaagsana inaad ummada markaad wax siinaysid aad kamarad ka doobtid oo mar walba tiradi arkay qof miskiina oo dani hayso wixii ka soo baxa mar walba masaakiinta waanu siin jirnaa marka horeba oo iminkadan xitaa markaan mid masaakiin fara badan Ilaahay deen jaaliyadda iyo nimankii la soo baxayba sadaqada ajraha ka siiyo waan siinaa laakiin iminka tiitu ka weyn ayaa taaloo dee khasaaraha kolley weynanu ka soo kabannaa insha Allah dadaal xooganna waanu ka galnaa sidaan qaadan fiican ugu soo ururin lahayn aan uga qayb qaadan lahayn in khasaaraha ka dhacay dalka qoonmaal islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber